siwadana abaalmarinaha lagu gudoonsiinayay guuleystayaasha barnaamijka fariin dir ee guuleysay shirkadda SPI Coca-Cola oo lagu qabtay magaalada Burca ayaa waxa ka soo qayb galay barasaab ku xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdullaahi Ibraahim maayir ku xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaama gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Togdheer madaxa xiriirka dadweynaha shirkadda Telosom iyo qaar ka mid ah macaamiisha shirkadda SPI Coca-Cola waxay halkaasii ka hadlay madaxa iibka iyo suuqgeynta ee shirkadda SPI Maxamed Cabdi Qowdhan waxaana uu ka sheekay barnaamijkan iyo sidii absamida lahayd ee uga socday magaalada Burco barnaamijkan wuxuu ka mid yahay uun barnaamijyada aanu u qabanno macaamiisha iyada ku kala nool gobolada Soomaaliland waana barnaamij soo bilaabmay 20-kii January oo la bilaabmay maalintii carwadii 9-aad ee rugta ganacsiga ay ku qabatay magaalada Burco barnaamij la soo bilaabmay weeyaan barnaamijku wuxuu socon doonaa muddo bila hadwa la idhaahdo waa abaalmarintii 1-aad qaybtii 2-aadna waynu arsantaa hadwa la idhaahdo waxaanu qorsheynaynaa in qaybta 2-aadna ay noqoto bisha March 1-deed hadwa la idhaahdo sida loo guuleysanaya waxa weeyaan in caagada sharaabka ee Coca-Cola ama Fantooyinka ama Sprite-ka furkeeda huruudda ah xarfaha ku hoos qoran qofku uu u diri karayo lambarka gaaban ee 327 oo ah Telosom marka qofku fariin buu jawaab u heli doonaa jawaabtaas oo aad ku maasan tahay inaad ka qayb qaadatid barnaamijka waana lagula soo xiriiri doonaa dhammaan macaamiishayda ku nool Burco waxaan leenahay barnaamijku wuu soconayaa tan waa qaybtii 1-aad qaybtii 2-aad oo inoo harsantay hadduu la idhaahdo waxaynu haysanaa 15 cisho oo dambe qof walba furka sharaabka ee uu cabo imaka waa lacag waa haadiyada kala duwan qofkaasi ka faa'iideysto yaanu fursadaas ka khasaarinin furkan ayaanu iska tuurin shirkadda SPI Coca-Cola mar walba gobolka Togdheer aad iyo aad iyo aad bay u garab taagan tahay ma aha mashruuci 1-aad ee aanu ku soo qodino macaamiisheeda ku nool gobolka Togdheer dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaab ku xigeenka gobolka Togdheer maayir ku xigeenka degmada Burco iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka waxaana ay u mahadceliyeen shirkadda SPI Coca-Cola iyagoo si gaar ah maamulka shirkaddaasi ugu amaanay inay si weyn uga qaateen biyogelinta caasimadda gobolka Togdheer ee Burco oo ay shirkaddu ku bixisay aduun lacageed oo gaaraya $700,000. Waxaan filayaa mashruuc intii aan joogaan garanayo mashruuci ugu weynaa ee laga fuliyo gobolka Togdheer ama magaalada Burco ee shirkad private ay fuliso last group ba fulisay waa tii bay ahayd biyo ballaarinta arrintii maalintii aynu qabanay dad kumanaan iyo kumanaan ku dhaafayo maanta reer Burca ayaa gamcahooda biyihii ku maydhaa waa dhibiyadu badnaa 3 IDB bay ahaayeen iyo qayb ka mid ah xaafadaha magaalada Burco Axmed iyo shirkadiisa inay Burco yimaadeen iyadoo biyaha magaaladu ay shirkada private siiyaan hareeraheeda in muddo sanadka bacdi isagoo 600,000 maalgashi oo biyihii kuwii danyarta ahaa iyo kuwii magaalada aan dowladdu gaarsiinayn intaba intuu aqbalay magaalada Burco markaati baa laga ahaa baa maanta waxaa guri walba hortiisa ku jira qasabadii mas-uuliyadda iyo maalgashigaana waxaa kow ka ahaa SPI iyo gudoomiyaheeda Axmed Geelle shirkadda SPI waxay ka mid tahay shirkadaha sida laga dhawaajiyey ugu wax qabadka badan wax badanna soo kordhiyey shirkadaha kale wadaniga insha Allah tacala waxa rajeynaya inay ku dayasho sameeyaan shirkadan Last Group iyo SPI da barnaamijkan maanta Burco ay uga daahfureen run ahaantii oo annaga laftigeygu daraf aanu ka nahay tiknoolajiyada aanu u fududaynay oo ah inaanu bixino koodhka 337 oo iyaduna insha Allahu tacaala waxa weeye ay sii marayaan waxa weeye message-ka Telosom ay sii marayaan aad bay ugu mahadsan yihiin marka shirkadda aad iyo aad iyo aad baan soo dhaweynayaa abaalmarinta iyo dadkay gudoonsiinayaana
آدی آد بی قیمت بدن اول ادهای و دیرگیرین و وحقابت و وحتر قلب کال کن کم مقدار وحتر بدن بوله ی بلشده و آرکیزان و حوض جلی ترتن که وقتی آنصیب که آنیه یه نمای ران دلی آیا حوض جلی وان حوض ترتن ilaahay maadi weeye iyagii ma helin aniga walaal yar waxaan tusayaa oo tilmaamayaa cidda sidaydan oo kala waayeelkaana inaanu la tartami karo dhalinyarada iyo cid kasta oo horumarka ku jirta ugu dambeyn madaxa iibka iyo suuqeynta ee shirkadda SBI Coca-Cola iyo madaxda heer gobol iyo heer degmeey gobolka Togdheer ayaa halkaas hadyada kala duwan oo qaali ah ku gudoonsiyay guuleystayaasha barnaamijka fariin dir oo guuleysto ee shirkadda SBI Coca-Cola moogtahay macmiil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wajigii labaad ee abaalmarinta 5,000 ee hadiyado taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah mobile telegado qasaalado tablets dhammaantood baa shirkadda Samsung dahab iyo dalxiis hotelada damala ayaa kugu jirta hadiyadaha iyo sidoo kale accounts dahab shiil ah oo ay lacag kugu jirto hadaba si aad uga mid noqotid guuleystayaasha fadlan si joogto ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka internetka iyo adeega casriga ah ee dahab markasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel waxaad fursad u helaysaa inay heladaad iyo asxaabtaada ay ku codeeyaan bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka Somtel uu soo xuli doonaa kontonka macmiil ee ugu codka badan leh ee ugu gudbi doona wareega labaad tusaale ahaan macmiil gal qaybta fariimaha ee telefoonkaaga kadibna geli telefoonka qofka aad doonaysid inaad u codeysid adigoo u diraya lambarka 5,000 waxaanad ugu diri kartaa si lacag la'aan ah ama si bilaash ah wixii faahfaahintaas dheer nagala soo xidhid lambarka gaaban ee 333